waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabadan aanu ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay-adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaara oo weyn shacabka soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka A ee dastuurka ku meelgaarka ah oo qeexaya nugu hagaya hannaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa ayaa dadaal badan aan ku bixinay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21 Sebtembar 2019, maantana waxa aynu u taagannahay munaasabadan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay-adaha caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah 1 sharciga heshiiska midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa, 2 sharciga heshiiska carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa, 3 sharciga heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeena, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqo abuurka dhalinyarada, iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda. Si aan u xoojino dadaalladaas, ugana mari dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuqmaasuq aan ka jirin, waxaana 14 bisha Agoosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonaa ama aan u asteenaynaa maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa waqti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wada kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuqmaasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah. Ummadda Soomaaliyeedna naga sugeyso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay. Dowlad wanaagga, horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wadajir ah musuqmaasuq, maxaa yeelay waa cudur bulsho, waa cudur dumiya dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta. Su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno, ummadahaas ka hortegay musuqmaasuqa oo sida daahfurnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya marka? Muxuu yahay la dagaalanka musuqmaasuqa? Maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada iyo ummaddaas dowladdaas ay maamusho ku hoos nool? Waxa weeye waa dhaqaalaha ugu horreeya. Dhaqaaluhuna waa furaha wax walbo la qabto. Dowladahaasi musuqmaasuqa la dagaalamay waxay xaqiijiyeen koboc dhaqaale, inuu dhaqaalahooda kor u kaco, growth iyo muujiyey. Waxa ay dhiirigeliyeen sidii dhaqaalahaasi kor ugu kici lahaa
haday tahay inay dhirigeliyaan ganacsatadooda, haday tahay inay shacabkooda ku adkeeyaan inay canshuuraha bixiyaan, haday tahay inay raadiyaan maalgashi shisheeye, haday tahay inay isku xiraan ganacsatada iyo bangiyada, haday tahay inay u sameeyaan suuq dibadeed oo dhirigelinaya exportiga iyo importiga. Dhaqaaluhu markuu kor u kaco oo bulshada iyo dowladdaasi ay isgarab galaan, khasbiyan waxaa dhaca in canshuuruhu iyaga naftigooda ay kor u kacaan oo dakhliga dowladdu ay kor u kacdo. Haddii dakhliga dowladdu ay kor u kacdo, waxaa bata ama la xoojiyaa ama xoogsada adeega bulshada. Adeega bulshaduna waxa weeye waxa la yidhaahdo oo kow ka ah in loo siman yahay dowladdaas, loo siman yahay dakhligeeda, loo siman yahay maxaa yeelay qof walba wuxuu bixiyaa canshuur, wuxuu u baahan yahay adeeggaasi inuu soo gaaro. Waxaa la yidhaahdaa social justice, ayaa la yidhaahdaa cadaalad bulshadeed, ayaa la yidhaahdaa dhaqaalahaas la aruuriyey in guri walbaba laga dareemo. Hadday tahay dhanka caafimaadka, dowladahaas horumaray oo lagu tilmaamo inay leeyihiin zero tolerance, inaysan u dulqaadan musuqmaasuqa oo la ammaano ama kow iyo labo ka gala international transparency-ga, waxa weeye hadduu qofku dhaqaale leeyahay iyo hadduu qofku tabaaleysan yahay faqri yahay, caafimaadka u siman yihiin. Hadduu qofku dhaqaale leeyahay, wuxuu leeyahay insurance uu leeyahay, ama wuxuu leeyahay caymis, caymiskaas yaa wax alla wixii u baahdo caafimaadkiisa meel saara. Qofka hadduusan waxba haysan, uu sabool yahayna, dhaqaalihii uu bixiyey oo canshuurta ahayd yaa meel u taalla, wuxuu helaa adeega caafimaad uu u baahdo. Hadday tahay dumar, hadday tahay caruur, hadday tahay duq ama cirool hadduu yahay, waxa weeye waa wax loo siman yahay, waa xuquuq qof walba oo aasaasi ah uu leeyahay. Waxbarashadu waa sidaasoo kale, iyaduna saasoo kale. Qof kasta oo canshuur bixiya wuxuu leeyahay, haddii uu awood u leeyahay inuu private school aado, cid ka celinaysa ama cid hortaagan ma laha. Haddii uusan haysanna, wuxuu leeyahay galaaska koowaad ilaa kan iyo laba iyo tobnaad high school-ka aan raacno ama dugsiga sare inuu ku dhigto free ama uusan waxba bixin. Mararka qaarkood waddamadaas hore u maray oo iska ilaaliya musuqmaasuqa waxay bixiyaan xitaa jaamacadaha waa bixiyaan. Macnaheedu waxa weeye waa xuquuq aasaasi ah qof kasta oo muwaadin ah inuu leeyahay, inuu wax qori karo, waxna akhrin karo oo basic ah, haddii dadaalkiisu ku darana inaysan limit lahayn meesha uu rabo inuu gaaro. Waxaa intaas dheer oo canshuurahaas laga qaado dadka ama dakhligaas kor u kacay ee dowladahaas la dagaalama musuqmaasuqa ay keentaa, dadka masaakiinta ah in la guriyeeyo oo guryo la siiyo ama guryo raqiisa loo helo, aysan jirin qof banaanka jooga ama banaanka jiifta inuusan jirin. Taasna waxa weeye waa xuquuq qof kasta uu leeyahay oo muwaadin ah oo canshuur bixiya ah. In la dhaqaaleeyo dadka masaakiinta ah oo haddii ay sabool yihiin oo aysan shaqaysan karin ama ay xanuunsan yihiin ama ay dhiman yihiin oo curyaamin yihiin iyada naftigeeda, waxa weeye waa wax meel u yaalla oo social net la yidhaahdo, oo dadkaasi lagu kaalmeeyo, wax lagu siiyo. Maxaa yeelay intii kaloo caafimaadka qabtay yaa bixisa canshuuraha, dowladdii canshuurta aruurinaysana iyadu naftigeedu waa u maamulaan dhaqaalahaas, waxayna ku bixiyaan sida saxa ah oo dakhliga ay ku muujiyaan. Waxaa intaas dheer infrastructure-ka in la dhiso ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, airport-rada, highway-yada iyo kanaalada iyo wixii la mid ah. Intaas waxay ka timaadaa bulshada ka timaadaa. Waa qof kasta oo muwaadin ah waa wuxuu ku darsaday, dowladdu waa u maamushay oo keliya, maysan musuqmaasuqin. Intaas waxa weeye marka lala dagaalamo musuqmaasuqa, dowladdaas loo dhiibtay ammaanadana ay si fiican u maamusho, yaa waxay gaartaa inta ay dadkeeda ay ka haqibtirto
iyo waxay siisaa dawladaha masaakiinta ah oo musuqmaasuq uu hareeyay oo dhibaatadu haysato iyay gaarsiiyaan oo ay ku kaalmeeyaan. Waa marka ay dhaafeen arrintoodii gudaha oo ummadoodii waxay u baahnaayeen siiyeen iyo waxay fiiriyaan yaa u baahan oo maskiin ah oo ismaamuli waayey oo kaalma u baahan. Annagu dadkaas kaalmada u baahan ayaan ku jirnaa. Annagoo dalkeenu yahay dal barwaaqo ah, dadkeennu ay yihiin dad wanaagsan oo firfircoon oo karti badan aqoona leh, ayaan waxaan ku jirnaa dadkaas la kaalmeeyo. Intaas waxaa dheer, musuqmaasuqa marka lala dagaalamayo waxay keentaa iyada naftigeeda siyaasad wanaag iyo keentaa, maxaa yeelay siyaasadda naftigeeda bacdama bulshadii lagu dhisan yahay oo iyagu ay bixinayaan canshuuraadkii iyo wixii laga rabay bixinayaan waxay ku leeyihiin door, waxay ku leeyihiin ra'yi go'aan, iyo ku leeyihiin dowladdaas siday u shaqeyso iyo cidda maamulka u haysa. Meeshaas waa meesha laga yiraahdo dimuqraadiyad, oo dadkaasi ay u codeeyaan qof alla qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay, waa aamin, waa shaqayaqaan, wixii ummaddaas laga aruuriyana oo ammaanad ahaydna si wanaagsan oo muuqda oo transparenti ah yuu u maamulaa. Hadduu qofku xun yahay oo lagu sheegay inuu musuqmaasuq yahay ama uusan shaqadii loo igmaday uusan ka shaqayn, ma soo noqdo. Meeshaas weye meesha annagu aan u baahannahay, aan jeclaan lahay inaan gaarno shacabkeennu inay qayb ka noqdaan go'aamada ay gaarayaan dowladdooda, taasna waxaa ka horreeya inay cod ku yeeshaan qofka maamulaya ama qofka madaxda u noqonaya. Waxaa intaas dheer oo iyadana weheliya arrimaha amniga iyo cadaaladda oo iyada naftigeedu qayb ka ah dadku waxay bixiyaan. Haddii dadku ay canshuuraha bixiyaan dowladdaas loo dhiibana ay maamulaan, waxaa xaqiiqa ah dadka qaabilsan ama loo idmaday amniga inay qaataan mushaharaad fiican, in faamilkooda caafimaadkooda meel loo saaro, in guryo la siiyo askarta si ay hawshoodu u qabtaan. Markaasi khasab waxaa ah inaysan laaluush qaadanaynin, inaysan laalaabgelaynin, inaysan ku maaragtay aysan dib ugu soo noqonaynin shacabkooda inay dhibaateeyaan. Intaas waxaa dheer in la xoojiyo iyada naftigeeda qasbiyan dadka ka shaqeynaya dowladda oo lagu siiyo shaqada inay mudan yihiin oo ay muteysteen. Waxaa koob ka ah si loo xaqiijiyo inay mudan yihiin inay imtixaan qaadaan oo lagu kala saaro maxaa taqaanaa qofka, muxuu yaqaanaa aqoontiisu intee tahay, shaqadan uu rabo ama uu dalbanayo ma qaban karaa oo aqoonteeda iyo khibradeeda ma leeyahay. That means waxa weeye waxaa la qaadanayaa qof walba qofku ka fiican yahay, qof walba qofku karti badan yahay, qof walba qofku ka ammaano badan yahay. Adduunyada hore u martay dhaqankoodu waa kaas. Marka haddii intaas aadan yeelin, waxaad noqonaysaa mar walbaba qof ceebaysan oo adduunka marka laga hadlaayo international transparency-ga laga hadlaayo lagugu sheego inaad tahay waddanka ugu tuugada badan, waddanka ugu musuqmaasuqa badan, adigoo Ilaahay ku siiyey ama kuu manaystay kheyraad aad iyo aad u fara badan oo awoodi kara haddaad kheyraadkaas iyo dadkaaga aad si fiican loo maamulo aan anagu bixin karno kaalmo, ummadaha naga liita aan kaalmo gaarsiin karno. Soomaaliya waa hagaagtay, dadkeedii waa istaageen, waxay diyaar u yihiin in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaateyn kara ama dhib ku noqon kara horumarka dowladnimadooda iyo horumarka dadkooda iyo horumarka dalkooda ku noqon kara. Waxa aan ammaan iyo bogaadin mudan hay-adaha dowladda oo kaalin mug leh ka soo qaatay hawshan qiimaha leh ee wadaniga ah, gaar ahaan xukuumadda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha dhaqaalaha qaranka, iyo dhammaan dadkii qaybta ka ahaa ama qaybta ka noqday hirgelinta shaqada guddigan iyo dhammaystirka sharcigiis. Ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa xubnaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa inay noqdaan dad ku tilmaaman dhaqan wanaagsan, wadaniyad, ku dhaqanka sharciga
dalka iyo diinta islaamka. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.